وان أشقي هرقيا شرير أوضا بان نقوم مركا وحوية قضية دي وإن الفريق كلير حتى سيسو مالي دو فهنان وحوية نين مقع الرير أوضا القوة اللي وبوصب بيح مدحونا لي سومال لانا كالية أيضا ما يسوه لها غفا يجيد حقريا البلدية سومال لانا كالية ورد ليو قضية داسي أنو وحن أوران لها بلديها لسو نقوم سومات قرر لماذا كان نقول دارا إنتي قول خسوق لا نين وح نقول رجال الإيران هذي سلطان لما بعشرة بدن وسوق لا تجا نقول يشون أو أريد تريد لك هذي غير هالشيء كنا ما مركز أرت أرين تن أرير كخسارة أنا وغير تجا كل بنشون له نين والبو قديم دا أول كان لو بده وينها موسم يقارك سلطان يدل وده لا يا كارلنا أرت أنا جنا إمام بتر ضد بدن وشعب كرير أظن هو قفاز بتر ومارين تاني مركز سوق عبيه سوق في كل واحد شغل كتير أنا بدن هذا مرة بود لكن هذا هو قديم وحوي لو كي أنا كهري سنة أسنة بتر نين والبو ندم كجوريس كتاك يو أو رمضة وطنا تقال في كل شيء as simple as that أنا قوي كلا أنا كلي وأنا كبحوي بس تين wad maadsanta hayusuf si wanaagsan baad u dhigtay waxa weeyaan in horta Soomaali diidka weey waxa la dagaalamayo qabiilku doonu noqon kara in reer awdal buu noqon kara wuxuu noqon kara in maxay hayday Soomaali diidku qabiil male wanika misan dulka Soomaalida in maad aragtay la keenayo in la keeno in oromo iyo habush kaasi waa Soomaali diid inamana matalo afkeenana kuma hadli karayo laakiin anuu waxan qaba in aanu markaan reer awdal ahay inaan qadiyada SSC ka hadli karo ta Jubaland ta Puntland ka hadli karo ta Galmudug ka hadli karo in si guud uga hadli karo siyaasada ma aragtay qaranka cid iga hor joogsanaysana ay jirin marka in laakiin ina in dadka secessionistka ama separatistka ay isasiyaan awood ay u hadlaan xitaa reer awdal afkooga ku hadlaan in taasi wax weyn waa nasiib darro hadii in badan loo ogolaan jiray oo twitterka aad ka arki jirteen in dadka loo ogolaanayo reer awdal ay amusnaayeen dib u dhicimaysa baan leeyahay in waxaan soo dhaweynayaa oo ku sharfayaa mikrofoonka Adeer Xasan Aynaashe in kadibna waxaan u qaybin doonaa walaalaha kale soo dhawaada mila hadan iyo the people the awdal people iyo dhammaan tiimka inta ka hawski iyo hawski waan salaamay iyo odayaal fara badan oo halka ku jiraan soo koobi kareenba horta marka hore waxaan mooday markay aan arkay title-ka in la aqoonsaday awdal way aniga saaxiibkayba arrin baan nagaga xiran islaamahayaga waxay noo ogolaadeen maalinta awdal ay ka hoos baxdo maamul loo ogolaaday inaan miyareysano marka arrinkaasina waa nagaga xiran awdal aniga saaxiibkayba waana nagu raageen waxaan islaahay naqa cusub aad goosateen anaguna aan haddan halka ka yimaado waxaan kolleyan muddo badan baan halganka ku jiray anaga ragga awdala odiga waa baxay balse horta waxa muhiimadu tahay muhiimka maanta ugu weyn waxa weeye kolleyan uu dadka la xiriiray waan ahay dawladda ee wax u qora ee kaliibada u duuba inta wasiir aan heli karo MP-yada waxa maanta horta kolley guul ah دولد الصومالية كتشرتي ما يقولن وقوي أقوانه وملها تاريخ هانا أقوانه وملها أنا تايم كايدي شيء لكن ما أنت وحى إنه حيصنع وحى كلا تجمعنا غير أوضل مركب مقدس الله يداه له بعد شريس دين إنه عمر جلسوا مجاب شري قلدن هرجيسة قلدن يدا برعاء السنة متها أي حمرنا للشري شرين يوم لكن هي أوضل لو ميجي شرين waayo waxa isku xiray in Umar Geele iyo isku xiray Hargeysa maamulkeeda iyo qoladan sababaha san Muqdisho ku soo arkay waxa marka arintaas maanta way wareegtay waxa kaloo meesha ku jirtay 23 xildhibaan baan ku leenay qoladeeda SNMto xamar 23 kaan nin marka ugu yartay 17 baa isku xiran ama 18 waxa la xiriiraan hay'adaha international ka safaaradaha يعني الدولد يغو وضع السعودة هنقول بيكو هيان صد إسديد يطمن ينو وضع السعودة وحيالا بدا ما سوق هذي دادكا هلكا كتري مع وسيرة دلي وحي أهل قمان يغو اسكوحنا سومالي لان واتي آنو دولد يفرماتي اسكول ليني وحبا هذا اللي دي كدال المايو وحنو غو السعودة وان أرهيكاو سوقاتي دولد يفرماتي وحنو غو يردي طبنين أو روكي من نمدها أيان نلو يردي
liiska iyaga waan isdoonanay xamar markaanu tagnay waxaana loo soo diray laba nin oo nabad sugidaam nin kulana jiis laydhaaho la odhan jiray ma garanay meel u jiray markaa iyo nin kaleo cabdiraxaan dheere laydhaaho hudheelka interview nagaga qaadi jiray interview laba qof bay naga reebeen waxaan noloo ballan qaaday markaa inaanu waxaanu ballan qaadnay aanu tusnay inaanu waqooyi keeni karo baarlamaanka international haddii tahay waxaanu hordhignay blankii lagu soo kala furfurayay baan hordhignay waxaanu qodob u qodobaynay inaanu UN-ta loo yeedho oo laga qaado reer awdan reer SSC markaa may goynberigaas waxaanu blankii waa nala qaateen dowladdu waxaanu uga socdaa waxa dhacday intii oo isku xidhan kolay dad daawaday beriga way jiraan aniga oo la siyaad baraan u leekaaday ayaa intay u tageen farmaajo hor fadhiisteen markhaatigeedu dadkii joogay kolay way joogaan inay halkan ku jiraan waruma hayo ayay waxay dhaahdeen ciidanka uu xasan caynaashe hogaaminayo haddaad keento ballan waxaanu kaaga qaadaynaa in aanan doorasho kugu ridin inaanan aanu ka dareero muqdisho dhammaanteyo wuu noo yeedhay isla markiiba aniga nin kale ninkii kale dabadduu fadhiisiyey anigu ila hadlay wuxuu igu ihi dhegayso adiga iyo teera oo keliya nimanka sidaasay yidhaahdeen aniguna arrin bay gaga xidhan dir oo dhan baa wada socdaa waxaan uga socday yani an examplka idin siinaya labadiina aniga oo qaatay shahaadada markaas qaatay iyo teera oo qaadanayay wuxuu yidhi waxaan jecelahay labadiinaasuun inaan ku khasbo waxaan ku dhahay haddii aad sidaa yeesho iyagaba yeeshay aniguna waa ka noqonayaa habeenkii sidaasaan ku kala tagnay farmaajo horta waxaan idin sheegayaa marka meesha waxa ku jira waxa weyn muhiimadda weyne waxay taallaa muqdisho haddii maanta ay isku xidhmeen reer awdal oo dhammi oo sideedii xaggaas iyo xaggan isku xidhmeen kolley nin ayuub la yidhaahdo oo active ah iyo inan la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa magaceedii ilaa weyo active ah reer awdal oo muddo dheerna baarlamaanka ku jirtay iyo waxa ku jira dad active runtii in laysku xidho intaasaa muhiima ayo way ka maarmi karaan Aashakoos, maasha Allah, Aashakoos, haa, waan ayaa telefoonkeeda waan la hadlay. Waxaan leeyahay haddii intaa la isku xidho way ka maarmi kartaa dowladda nimankan barashar garaynaya waxay ku barashar gareeyaan markaa dirwuu kala tegaya iyagaa hogaamiya cid walba oo u yeedha xitaa qolada koonfurta dirka u yeedha kuwaana waxay ka dhaadhiciyeen laba dowladood baynu haysanaa tan iyo waa inaynu dowlad kale lahaano oo dira Jabuutina waa dowlad dira shir baanu wada galay sidaa laga leeyahay life loogu leeyahay qoladii koonfureed ee dirka ahayd maanta arrintani markay timi waxaan filayaa haddii intaas isku xidhanto inaanay dowladdu u jeedin wax weyn ay keeni karaan waayo muqdisho fadhiya internationalka iyo dowladdu way qasbi karaan hadday u tagaano intaasi hor fadhiisato way qasbi karaan waa laga maarmi karaa nimankan marka waxaan isweydiinaynaa war ragga muqdisho jooga ee gobollada u dhashay ee 24 saac isku xidhan u halgamayo waayo aynu u weynay qaar kale oo dowladda hor fadhiista oo yidhaaha annagaa ka tiro badan horta muhiimadda halkaasay ku jirtaa waxaan idinka codsanayaa intiinanina inaad la xidhiidhaan iyagoo reer awdal isku xidheen maalintii dhowaan shirka way wada galeen maasha allah intaas waa taladan idinkula talinayo halkaa arrin weyn baa yaalla oo wax laga qaban karo beriga waxaanu soo jeedinay iban waxaanu soo jeednay safaaradda china ayaanu la shiray oo aanu u tugnay maasha allah inan reer soolaba ayaa ka shaqaynaysay oo xogeynka ahayd inantii baa noo fududaysay inaan la kulanno yani wa easy inay la kulmaan sababta aanu la kulannay waxay taiwan oo xagga la keenay baynu kala hadlaynay qoraal bay aanu u horeysiinay waanu la kulannay waxa way arrimahan baynu u baahanay active inay noqono waayo dadkani waa active dadkana arkaysaan habeen iyo maalin waxa weeyaan waxay ku jiraan arrinkan muqdisho u jooga hargeysay la hadlaan habeen iyo maalin maalin walba qorshaha yaala iyo xaaladda taalla iyo waxa ay sameynayaan ayaa loo soo sheegaa ninka la yidhaahay imanka la magacaabay wasiirka ahi markii hore isaga u qaabilsanaa oo shirarka isugu yeedhi jiray waxa somaliland ay keento wakiilka u ahaa laakiin maanta inan iyo inan kalaa wakiilkii lagu wareejiyey warka ka soo qaadaan muuse biixi oo isugu yeedhaan waa dhegaysateen mahdi guuleed golay leeyihiin wasaba mahdi guuleed oo golaha ka hadlay waa dhegaysateen oo la xasan sheekh haddaanu maanta joogin meel kalaa laynaga dayday lahaa marka waxani waa barankii waa brankii sool iyo aqoonsigeed waa dhegaysateen in golaha ka hadlayo macnaheedu wax badan inaa ogaataan weeye intaas waa inta aan idin farayo ee muhiimka waxaan soo noqonayaa dadka qolooyin kale kala guraya qoladayada SNM-ta kala guraya ele kun iyo kuwan horta marka hore SNM maxaa lagu kiciyey qolooyin baan arkaa reer awdala oo layeena qabiil soo hadal qaaday no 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 no
سيريس أرنتو ماها وعوية مركي أسنم أي بلامسي شير أبو دبي اللي قبطي أي واحد لنا أنو فهر أهودال إيا حارتي وقوي إيا إنت وقوي سوية نو شركة وغيرنو سعودي عربية مركا اللي قيم إيا ميالا بضانو عقادر إيا ميالا كستا إيا اللي اسك قيم إيا قار قربها كتغال لنا كتغي وحيد أهدان أنو إيا نو أكا قيب جلينو أرنكن نين أضيابا كعو تشير مانكا ها مركا وحيد دقيستا نما يو دقيستا توريدو وبهلا قاطو يمن تهي الصومالية قادتا قلبا لو سمايا هل كان إحدى القحدة داليارة آن قرانا يعني مركا هو ميدي لبا أفلة توريبا ليرا هذا وحيد توريدو هدي قلقا كوچيرتو إيا هدي كبحسن تهي تيبي وحقويسا وحل يسكر راعي إن مركا قلقا لغا سارو وحيد هدي نخوا أويارا نوا توري قلقا كوچيرتو وحبين وقوين بيسو وي ديكلير وار أغينيس دارود واتبتا إيا دولة دفقشتا إنو إساق ayay ku declare kareen hal qof oo kale uma yeeran why what because spirit ka qabiilka ayay ku kicinayeen saaso wax weyn qabi marka aad kicinayso dad Soomaaliye qabiil baa lagu kiciya taas waa qodob laga ma xishoodo markan oo kale marka xaqa iyagu xaq darre ku socdeen oo 1981 dalka bagabigiisa ba dhaqaalihiisa gacanta waxa ku hayay anaga ahaayeen xoolaha noolba ugu badnaa iyo warshadaha iyo lacagta oo ninka garanaysan MM Noor ee saxiix jiray lacagta waxa laali waxa bangiyada ka shaqeeya gobolada oo dhame anaga ahaayeen burca lacag la keenay jiray 16 gobol lacag u dhiganta inta kale loo qaybiyo gobolada bangiyada ayaa burca la keenay jiray 18 gobol 16 gobol ayay la lacag ahaayeen burca la keenay jiray jawaanada ilaa gunagado ilaa xaradheere lagu qaadan jiray xoolo lagu soo yimin jiray macnaheedu iyagoo aan qof ka xinayn siyaasi 1981 haday halka ku jiraan qoladii hal qof oo siyaasi baan ku marka la doodayo oo inaga xinaa eedoon bal soo sheega islaamaha taajiri farangafurta ashuurta wal laga daayo qoyo weeydey wax alaali wax kasta bilaa ashuur kula soo digaaleen taasi macnaheedu waxa weeye maanta dad xaq u leh oo dulmi lagu sameeyo oo 3 sano dulmi lagu hayay oo qabiil lagu haysto yaani ina afka ka dhowrtaan ma aha taasina waa waayo xaq ba waxa inaad walaalka ugu yeeso xaq because qabiil baan idu ku haysana been ma aha lama qariyo anu waxba ma qariyo reebur aan anu waxba ma hagoogo waxan idin leeyahay waa qabiil toosa hadii cirra qabsado waa aniga cidigu xiga caawa wadani kuwa la yiraahdo haday qabsada no different waxa leeyin iyagu waynu ka qabownahay qoladan waalwaalane heego iyo jeegaanta marka macaharti been soo celin kara waa siday aaminsan yihiin marka there's no different waxba kala dhaweysan laakiin macnaheedu waxa weeye qofka aan ku daarin ma daaraysi laakiin waa inaan go'aanku u yahay dadka deegaanka degan waa qabiilooyin baa aynu u kala deginay deegaamada taasna waxaan idinku leeyahay dhalinyarada yaan laydin ka didinin oo laydin ka didinin waxa weeyaan SRM qabiil bay ahayd qabiil bay ku qabsadeen qabiil bay ku goosteen qabiil bay ku dagaalamayaan qabiil bay ku haystaan maalintayda iga kaciya maalintaada iga kaciya kaaga kicimaayo ayay isku haystaan sidaa aawadeed waxaan dhalay dad karreer awdalo waxa inta doonay inta qabiilay degan intay doontaba noqoto xaq baa u leedhiin in aad kaga hortimaadaan because beerless kuma sheego waa shaqo saxaaqism isnimism ayaa Soomaaliland lagu haystaa anigu iyaga ka tirsanay qolada qabiilkaas ka tirsanay been ma sheegiyo laakiin maxaanahay hadday mabda' noqoto reer awdal iyo reer SSC iyo Soomaali baa la mabda'ahay way dad Soomaali baan ahayba qodobka labada ku gabagabeynay waxa weeye dadka meesha jooga ee maanta waxan hagaya iyo kuway ku shubeen ee mabda'an aaminsan heerizmka iyo waa oromo isku dhex jirta marka aad doonayso nin baa igu yiri aanu ku garnaqsanay meel oo igu yiri waadna aflagaadaysay waxaan u cadeeyay ninkii markaa in ay oromo nagu jirto 7 reer oo reer shaqsaaqay inay oromo ku jirto ayaan u cadeeyay qoraaladii iyo gabayadii baan u keenay wuxuu dhahay laakiin anagu hoos waan isu kala naqaanaa waxaan ku yiri anagu idin ma kala naqaanay waa baxaysa sabab ma buuxdo waxaan ku yiri hadii mid digaaga la gowraco midna aan la gowracin oo haraga laga saaro la isku googooyo blade lagu rido soo kala guri karaysa may dhamaantii isugu kaayay mid baad intay soo gashay oo dhana waa idin saarayna ayaa ku yiri kaftankii waana kaga helay runtii waa isaga idin ma kala saari karo digaaga gowracan marka waxaan idin leeyahay aan guush way dhowdahay laakiin halgan bay u baahantay dadaal bay u baahantay marka ninka goostay ee Soomaaliland jooga ee 7 sano halka hor fadhiya uu xamar ka dadaalayo ee isku xidhan yihiin why not
وينت سومالي انتي كله وان كم ذهاي وان هل كان كتشرو انتي مي كله وهاي انه سوق حلو وين الدتك مركان قلوا يكرر او ضل يلا هذا قلاد عيسيو وحقوله هو نيا ادو ما حكم بدبريق وراو دلت ما يبغى قول هذا ما يا وحوي سومالي نبدي دار دابا بيور بعد هايو دتك برحن بيه أرميس وكوكو برحير مركا وارد كل دير يدد بدل ما قعدت تاجي ويد كسر عليه السلام عليكم. أنت هاي عذر النجومات ديري شرف بينوتها هي مرول بقينا مدى شكا هذا الشو إن شاء الله واحد رتيني علن كا بلوكا مركا أودر اللي جيتها جو ينا دم مير ميرو إد كين سنكرتو عديك يونيك صحيح كايت شيك تيبا إن شاء الله وانا سون ريال سون هدو الله يرحمه إن وحن كسر ويني يا إن أحمد آدم أقوميها السياسي أحمد آدم إن كديمنا ولا لنا أحمد بنسينا يا عبد الله أنا كسر قبل قبلين دونا هدو الله يرحمه إن شاء الله. أبتي وأنا أتصنت هاي إن هذا عمر شردي إن إيو إنا عاشا إن هو يده واحد كفول دلائل لابا ما داركت والد وقالي او تاريخ دانا كسنطن جيبوتي اباوحو هانيكي غوري دبرك كو قاتي كويرو ماد فرانسيسا او حدود دلو يعدك لطلابي يوغو مركا ويرر كسو قادين كمان دوس فرانسيسو بساي افدوبين جبهدو كريديسي هو يلا نوحي هيد ناتي غوريسي ما داركت بيسنس ومن جيبوتي اي هاد اسلام فريدة ودور جير لو تورتير غريي arimo ku xidhan siyaasada aabaha hubudu macaarigaha aad baad ugu maadsantahay in ka qayb galona madar sharaf bay tahay space ka ugu horeeyay dhamaan waan salaamayaa hablaha fariidada reer awdal dhamaan odayaasha dhalinyarta iyo haweenka halka ku jira waan wala salaamay arinkan maanta socda horta aad biiga yaabiyay waxaan la yaabay madarag ilaa waalidu yaraanisan moodiye waadhiyo madarag marba speed kale head si galaysa moor han soo joogno moor wixii madaragti faruub ka sii baxaya ayaan u arkay dadkii aqli galaha dadkii twitterka ku jiray twitterka waxa weeyaan soomaalido kale elite dadka elite ah soomaalo dhan twitter male dad wax bartay amba isku dhigtay amba qurbo ku noolaaday umba twitterada leh social media ku jira qofka kale waxba sameeyay amba school digeen amba aqoon aan ka salaheyn badanka ma isticmaalaan social media dadkaas ama daragtay waxay ku sheekeynayaan shalay meel baan galay oo republican oo madow oo waliba lagu doodayo Soomaalida qaxootigooda ee lixisho halkaasay ma daragtay nacaybku u gaaray sheegan nacaybka la yiraahana سياسات موضو سياسات دو وإلي واح فكرة آميسان تهي او جعش هاي لدقادي او قادو واح قادت تيت ام بقف كلا هديد انسي سيدوائر النقضو سياسات دا قد دقالم يسيد وإلا النقضو واح عادو هاسلا جعش هاي ام بقف كلا هديد تقسين كرتين وامحي وعدالد حرنمو شرف مدح بناني لكن هدين نقضو سياسات دا دو رير هبل بان نعيب هاي غير هبل نعو سومالي يمرك تكبل هذا اللو يعد إلى أن ما شغوش شيء سا سومالي ساس ودقنته أفرت كي كيلومتر با غير با ما جديد الله كل ما يسا عم بحر نقول جديد أتقال يسا دك قبل كل كنا وياه فرام لو يعد إلى راس كمبون يمسك قربة بدي السياسة ده هو بدي ما يسا ما كان السياسة ده هو هدينا كل سنين مبدأ مال هاد جارس المجرو تاسع سياسة الصومالي دونا هاي أودم أود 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 حالنا أود فوجان مال كوبان هاي تهاي حافد دي سياريري سنة الدافن لكن قف كمركم مبدأ وأمسية وديدية هاي حمان تاسع عطا أم بعد على درا تاسع عطا أدون كوبان إسكدة صومالي أدون أدون بين مدرك وداي كريان فاليوجا يديجا لبدا الشيء ما دركت سياسة دو مرتقم سياسة دوائل كل حسيتها فكر كاغا واحد أهمي سنتهي سادة سنة كسو جري سياسة دا أولي غين من أقون سن أم بمان أقولان سياسة دي دولة دي جيبوتي هاي كو وضو وضنك واحد كستوان هيل كري وزيرة دو ماشي جوغر نوا ولا صحابتي وانسوا ولا كورني اسكول باو ولا ديغاني هادنا مرة بوحي سمين ايان يسلي وضنك او وضان ilaan ma daragtay kuwa ka mid noqdo oo ka soo horjeesta familygeyga ku jira
سومالي لاند فاميلي جيجا كوجر أنا جاب كوجر مر وحدت كيس ميني لكن ما لنتي عن أجاكرتي إلى ماشي للربي هي كوي عطي ما لنتي أصلا ما درت فراغ قاضي وحفراه وق قاضي عدالة الدراء إلى نقف هدية أنا أقول له حرام بيقطعه إلى نقف جديد عدالة الدراء هنقوع قرابي له وحيه وحرام مركز سومالي ماتا دين عبي كوال عرقتي مركز هذا صوت لتويتر كا وهي أورنجرين نبض بعد كفتيني ونور راعي جرين قرابا كل واحد أورنجرين واتكبر سنتين أو نبض بعد هاي ستين لوك مركز اللوم عيني إلى دول كاني هاي كجرين نبضي إلي كجرتو رصاص لآن يوم ما دركت ليك داتا لكن عدالة حن عدالة درحون هاي كجرتو إلى أوجاسيدو دي رصاص لقو إيرينيين سومالي دوام بفاتق قبله ده بوقوي واحد كجرا مركا ان لما كي يقول ري أنا ما دركت تام أمسني إلى الرير لنا عكرا خير أنا أقول لي من دين سياسة أنت كسر جرينا ملا صدح بلاد بنكو بلعبي أنك صاق لدينا خيرات لكن مركي وانك دقرقتي أو ما هي أمم ده أقدام تهاي سياسة أمم ده أقدام لقوة ذكره تحسن أمسنا marku qof ku dad soo dhex galana wuxuu aaminsan yahay ka dhaadhiciyana waalintaas uu karsoonay nin karsoon uu yahay nin daacad ah laakiin intu qof reer soo qarinayo ma daragtaan uu ma filayo qofka qof kale wax ka iibin karay waayo isagii wixii ma soo dhaafsan wuxuu isagu rabo laakiin wax kale uu la rabaa qofki kale oo ka duwan wuxuu isagu hayo marka waa munaafaqad banu arka maxaa la yiraahdaa value gaagi iyo fikradahaagi ayaa isduqeynaya فني هذا كسر نقد إلهان إلهان هرت مدركت إن وحتي عم بقبطي إن وحي الشجع تودن كي كتمد وحي تلوان كغيب قال يا مدركت لسيسك وديدنها إلى الجزء واحد جدبه ووحدة كونستيتيشن كمريكانكو وديدنها ويا قفنا الله ما أرنا يو أرجين كي كارت قفنا الله ما أرنا يو ودنا كات كتمد داي لعلو وحاس كمدرت مريكانكو وحي ويا وودنا كل أقول يا هاي ديفرنسك إلو قف الدين كلا آمنوا إلو قف وح كلا آمن إذا الدولة ده مراكن كأرمات دي بدأ هتكسر هرجي سنكرتيد مراكن بدن بكسر هرجي ده قال كي إيران يوم حاله أفغانستان يردو كنورد مركا داد كان يا دبب مفجرنا يسده وحف كريا هدنا وح ذلك يسد داد very subsept ونعم أنت شبان بنتا هدي ما تلاقي داها هذا عمر سبيس كي قال غب حنا يا قنصي هكسي كيو كوس أقرا يا هذا نيجي وهل كان مسكح دودو تاجن تاج هل كان عيال دتك اللي وقعد دك جاي عروال عروري وها ترتب وهذا نيرو آمين يا رمضان بآمين شلا يجع الصومالي كعرري ما تنا إلهام بكوهستان الصومالي شركات نجت نجتلي ويسود ويسي يجوا حلاين رمضان هيب ييجي لكن غير كا إساق رتب مدر وح أولاد الله قبل مجرو أنو مدر أكتم أقولي إساق عدو معها وحويان وضد نرد الشيء حكم ينمو ولم بقر صدي مركز سيدي صومالو دن اركتبه ويل لا غفرفر ويل الحريس سيدي لو خرينيا دبك غير ودرتا او غريان ما واي خطرته او ريغي سارنت هي دولك لا بخينايه الحراشه لا ييبينايو وا دولك غير اودر بان هدي ما تاي غرتي ريري يالكا دغنا الي دن او تاي دن او ما ولي بو كخسبين ayaan oranaya way ku qasbayeen ilaa heshiyaan ay gacmaha isqabsadaan isku tanaasulaan ay wax wala qabsadaan dadkan maanta haystana een uma haystay ragaas haystaan reer odaliyagaas haystaan haday isku tanaasulaan oo taaki gudbaan waxba kuma aha ilaa iska hor qaadaan waxaan dhilaha badankan waxaan ka bartay gooj cade waxay u baahayeen reer odal hub hub waxay ka furan karaan qolada waa laga furtaa caadi leh in oo ka cararan waxa kale dhibta in qabsan doonta waa jeelal maxaabiista lagu guro dadka yar ee madaragtay dahbahda ka haya badda dhexdeeda waa kuwa ugu horeeyay dacaskooga ka cararaya in meel had dhigtaan ku xidhaan hadoon doonaysiin maantana laakiin Ethiopia sheekadii soo gashay Ethiopia waxyaalahan diblomaasiga la sheegay anuu ilo guur soo hayay Hassan Sheikh uma haysto Hassan Sheikh uma haysto ilo guur soo hooyay wuxuuna u soo hoy ilaa intay oranayso dawladdu maxaa la yiraahdaa Ethiopia ciidankan 10 sanoodood aan dhisanay waa ka noqonay maraakiibtii aan iibsanay dagaal aan 10 sanoodood aan soo iibsanayni waa ka noqonay seeftu wuu ku durtaa la seeftu wuu ku durtaa la waxaan in ka maqleenana waxa ila agtahay amri darar iyo Soomaali iyo joog kale ilu yimaado oo siyaasadda Soomaali wax iskaga bedisho sahay talaabada maanta ay rabaan u qaadi karaan.
اخلت كوحو دعي اسنبتا ما لنتا برعه الفردين الى ايراني توبيان قدرسان ما لنتا الصوماليين يصندقوا ويدو وينو دمان لهد ما انتا الصوماليا صندقوتي صوماليا دولد دي صوماليات ايا صندقوتي واتاس نووية وحي كعراريان رمان الى اوكلو قويان دولكن طلبادن دونيا قدرو سياساتن شعودكي يوليو اللو نحرستي خليف مقدشا لغا كلو قويني انو وان امسان هيتاس وايو waxay dadkan haysameeyeen narrative narrative ka soo kulisan ee victimhood victimhood ku waxa weeyaan marka dadku abuse gareenaysaa walidili aniga la idili marka dad baan ku abuse gareenaya waxay ka dhigan tahay aniga waa la idili dad baan ku manipulate gareenaya si aan uga helo faa'iido iyo macaash waa taas weeyaan waa siyaasada xamar maanta la aaminsan yahayna waa taa dadk la soo xiray gelinayo dadka madaragta lagu soo sabayo kuraasi taas maanta waxay keentay Soomaalidu ahayd 4.5 ilaa noqoto 5.5 taas ay ku noqotay urur dir oo dhan reer qurata haysta jagooyinka dir oo dhan reer qurata ayaa haysto lagayn waa lagu soo sabayaa waa la dilay iyo habad gooni isku taag lagu siiyo labay ku haystaan 5.5 ka maanta iyaga ay naga jecel siyaasadu ula san ahaato Australia isku guma daragtay staticoga Somaliland la aqoonsan iyagu maanta hadii la aqoonsado way noo soo noqonayaan waayo kaligood bay xilaya Soomaa mar rabaan waxay rabaan labadan jeeray labadan meelood ay ka wala cunayaan ayaa iyaga ay ugu badisaa marka Soomaaliya ummado dhan baa la dilay ninkii Muuse Biixi red carpetka u dhigay Djibouti sida la yiraaho qudbadiisi masajidkan ka helay madaxweynuhu waa ka daacad dad waxa weyn ka waa caruurnimo waa qof caruur oo maanta ninka aaminsan inuu xasan wax soo wado waa nin isagu runta iyo iska qarinaya marka waxaan leeyahay Soomaaliye hadda dawladdiina had sacabka habartiin dabiicadda loo sacabeynayo xasan waxba kaga maheliisiin nin hore ay yiri Soomaalidu waxay wax siiyaanay aqbalaan ninka la dagaalama ninka dhulkiisa haysta ninka qoriga qaata laakiin xasan baa loo sacabeyn waxba aad kaga helaysaan ma jirto xasan waa meel kasta waalidu joogsataan ood usha ku dhufataan ood intiraayn ka joog waxan maarayu madaragtay kursi siiyey maxaa loo soo sabayo taas waxay ku tusaysaa siyaasadda halkaa degan dadkii unionistigana unionistiga rabay midnimada soomaaliyana way isqariyaan sidii way shaadirteen taas waxay ku tusaysaa inay koonfurta siyaasadeeda la bedelo oo la mamnuuco gooniska taaga maalinta la criminalize gareeyo ee dambiilo laga dhigo ka goon isku taaga ku xil dhamaano baarlamaanka ku jira iyo ku kala madarta meel kale jooga maalintaas ayay siyaasadda koonfurta taala maanta ee nimanka madaragtay leeyahay lagu sasabo hay baabi doontaan een aad baan u dheereeyaa filayaa een reer awdal nin baaber yiri een boorame waa oroma lahayd oo bacda marka laga saaro oroma hadda marka mid baa ka yiri een war baad rag baa ku darsadeey een iska daay marka reer boorame iyo reer awdal ninka baad ku darsaday dhulkan awoowdiin ba madaragtay u soo dhintay een inta yareyna haysay dhulkiina madaragtay in lagu dul xakumayo wax badan ma aha inta yar inuu isla fahmo isfahan ka yar dhexdiina dad gaadhaan madaragtan waxaan filayaa een ilaad madax bannaani helaysaan Soomaalina had mideynaysaan inuu een waad maasantiin waan igu soo cushaabti ha ahmed uu ka baxay in yar baan oran een ahmed oo horta waad mahadsan tahay si fiican baad u qeexday een madaxda soomaaliduna waa runo u shay wax ku fahmaan laakiin maanta maalintii la is-uleynayay ma taagna een reer awdal hadaan nahay runtii waxaan u turaynaa qaranka soomaaliyeed iyo maxaa la yiraahdaa dhulkayaga la rabo maanta in lagu soo duulo xasan sheekh waa madaxweyne soomaaliyeed wuxuu u dhaartay inuu 18 gobol ee Soomaaliyaba uu maad aragtay een muxuu aha isagu uu yahay madaxweyne cadaaladana isaga laga rabaa een arrinta maanta taagana waa arrin runtii halis ku ah dhamaan ummada Soomaaliyeed oo dhan een maalin kaliya ilaa maalintii ilaa maanta lagu dhawaaqay heshiiskii maad aragtay een sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiye Dhexmaray ilaa maanta markii iyo muu fadhiisan madaxweynuhu weynu arkayna inuu diblomaasi kale iyo si walba uga adkaaday maxaa la dhaadaa ninkii yaraay oromkii ee Abiye ee isagaba hooshiisu hoostiisu gubanaysay ee xaaladaha kale ay jeexjeexeen runtii halka waxayna la joogaa
aan anigu de kulli waan naqaanayo waan garanayaa laakiin bal wuxuu noqonayaa dhigaysanina waan yar siin doonaa Soomaaliya waan inigu horeysiin doonaa waan in oromo ah war bal soo dhawow uma akhba ugu qoran markaan af Soomaali ku akhriyo anigu garan maayo waxa ugu qoran soo dhawow waad ma san day hoodare waxa uu leeyahayna waa la qaata wala wixii ku anfacaya laga qaata wixii kalena waa laga tagaa ku socod waa sax waad ma xasan tahay xasan ba doodka fiican buu soo galay maanta waxa la yiraahdaa beenaale laba jeer buu been sheegayaa baa la yiri markii hore been buu sheegayaa mar labaadna beentaas inuu qariyo buu rabaa been kale buu sheegayaa baa la yiri xasan wax xasan buu wataa soo ma fahmin horta waxa weeyaan aniga oromaha balab soomaaligaaga si fiican uma fahmay ma xasan sheekh baad been sheegayaadna leedahay maya maya xasan ninkii meesha ka hadlay hadda kii axmed ka hor ka hadlay xasan caynaashe xasan caynaashe u jeedaalaba been buu sheegay maogta markii hore been buu sheegayaa mar labaadna beentaas inuu qariyo buu rabaa been kale buu sheegayaa horta waxa weeyaan sidii markuu waxa xumaanta yimaado waan tuuray waxa weeye dee adeer xasan caynaasho aqoonyahana nin oroma halkaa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 
وحكنا جيستان أما أتفكر كذا وديستان بقول بقول يقو أوه ويلي روجيتري نقدر والله كذا والله نقرأ ناس لا بيحاي لا يسكون أفبرو إنه جميت كوالد دليه ولا دقدية وحي اسمه سيدا دمنا خير عليه هلا لا ترسلنا ولا ما ترسلوا كأنتي نمشي كذا عشان نربح على بعض السوق هذا لو نفتح نقولك هذا اللي هانتي أنا ركبه هاي استوكا قاوي حضانا له هاي نفوتش وقل المايان تاسير سوا قطب ما عرفوا صمينا ساينا اسمه سيدا لسه قشان أكاد لسان أنا وصل أركو مركا لا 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 ما تصدق الوحى كهلا دقيسنا الصومالين اللي دقيسته إنه وحنا وحى كقول حكري إيه مادين مساكين نمو يدور هذا الدور يينا عادي كوي يريان ما أنت مركا بلينا ما والله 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 دري ما والله نورجري أما اللي ما دقيست هديك عن هذا قارس أنا والله ربي حامس ولا يمدقان يمدقان كده لاي ولا قلت شاشة الوحى كوي بكر كسر الدولة دي تبي يقبل صنع صنع مركو حكوا كله ورجع ودك هني متقليه حتى وسيري سبب مجا عابشني لا وشيء لا تكن ورا ما يدلو تسألوا كدتك تسألوا وقولي كشيء إنه حد يذكر شو لقى بقى قبل قدر من نلاش هذا نعسي هاي إنه وحلاين كرا لقى بقى سوى حق تيو حبيك الله دار تام أو قبصلا ودك بدولان تكو قادو حد يذكر لا بقولكن آه بقولكن ورا ما مكان سوى حكوا حكم شيء كم تصنع ده بس لقى بقى مركا واحد واتك إنه عاسة لا لا ما تكرس الله لا ما لا شك يستو طالعين tagaarna yahay yar isna hadul maray bal ku u dhiib sagal ee dadka ku daba socda leef ingiriis baynu de ku ogeyn sidii naag dhali weeyday oo dhawaan eeba wax siyo dhabta wiilyar ku haysa ingiriis dhaladkiyo waanu ku dhaga beelay halkeen ka dhunkana salaay bay ahay inaga taala yaaban waxay ka dibaysiyeen oromay dhalad baatay halkeen ka dhunkana habeen ba reerka qaadka laga dhaxarko iyo murqaanka iyo waalida بالله دلت باتيري حقين كادو كنا وادو كشو تشوك ملاح كوكا غير غيريا وكاد الله وحا امسن انت وحا امسن باكاد ليا انت صومالي لبدا امسن ايدي نتكو دو تغانا ايدي تهي ايسي كو دو ماغي ماغي كرا هادل ماغي لكن كو وحا امسن هذا احمد انا كو حقا املانا هذا المفاكرة ميا الله يمغلين وانكو تلا ولك وابحينا مسوا كبحا دانيكي عرب كو وصوانا غضيب الوحو كو حد لا يردك يسن فليس دينا ونعرق لقبيت كو ولا دنقا دي امينا قدس انا قيها لين بلو عطب ولك لقم اخوة دي اوكي اعجل اصنبو عايق اياها ايسو قبني نادر عرب كهانا دافو ماي عرب كهانا لقم اخوة دي والد دي ايها ايها عمي اها طول عايق هذا ناي عرب الله والد دي لقم اخوة دي وابتكو ماما This guy's the exception. Tawain lees degista de mesh way space qofki hadlay u daay hadal kamar ku dhameysto qofki doonaya ha hadlo. Aad baad u mahadsan tahay. Inta hadda dabaya caseele oromay dhalad baatay halkaan ka dhunkanaayo dhunkashada diyaar kala ah ee dhunkashada iskala taagan. Adan tigood iyo qoloodii garan weeyay meelaha Soomaalida ka caayo waxaan leeyahay. وراي آله نوع عينا اللي إذا سلمي قالنا وليم يلكم أيضا عبانة إن أنا قلنا دون تانا برينا يبان دون تانا دليله يبقى
qofku siisa waxa uu san meel ku cadayn inuu dadka caayay ma hay leey laga jira garan maaye aan oromooduna ana hadda la way maqlayaana waa inaan gumeed inaan gumeedkana laga ma hadliyo waa la dilaa aqli ma leh dameeraha sida loo garaaca u shay wax ku fahmaan dalka ay ku nool yihiin waa lagu dhangadeeyay horow su'aal la yahay aqli iyo tala cidima weydiiso innana inaanu aqli iyo tala weydiino ma aha oo aanu dhageysano oo aanu isku noolayno waa xabaalo soconaya waa qabuuro marka haynagu noolaynina hana ka hadlina ul u soo qaaso sida dameeraha horow socdha waa la dhangadeeyay waa dameere maaha bini aadam human caadi ma aqli ma leh 50 million bay sheegtaan 3 million baa shan kun oo sanadood xukunto madaxa ka haysatay hadday dad yihiin taasay ka muuqan lahaayeen waad islaama ya khayr baan idin rajaynaya hay hodani anaa ku xigaa ninkan in axmed baa in badan sugayay warde anaa dee wayga gooye wayga goosay moogta wax yaron buu hadlaan okay hay let's go suga wariya oromo 1 minute baan ku siinaynaa laakiin xasan ma oran kartid waa beena la tahay akhlaaqda bilaaadanka kuma jirta inaad qof weyn ku tiraado beena la tahay sida dadku u hadlaan baro mise dee oromoon baa listen ehel sanay waxa weeyaan ayadi aad caytantay marka hore apology ka bixi haddaad doonaysid space kan inaad sii joogtid otherwise waan ku dirayaa soobax waxa tiraahdaa raalli noqda ayadi aan caytamay weyn ahayn anuu waan ku diray aa oromka ma maqlaysaa walaal okay gumaak waye hal minim ma kaba badinaayo horta waxba ha noo sheegin raali gelin bixi marka hore waye hasana garaale walaal waa sax abdikarinow wallahi billahi nadil oromadi waxa ka joogta oo dhan dil I welcome it wallahi waan jecelaa si fiican baan jecelaa waxa oo na jabiyey oromadii markii hore oo annagu oo isku dad baan nahay soomaalida intaan naraado oo 1977 qaraabteenna oo dhan dagaalka u dhammaaday soomaalida annagaas soomaali samaynay sooma fahmin oo hoggaamiyad soomaalid oo kamid baan ahaan jiray waxa oromada dhulkaaga joogta oo dhan dil wallahi billahi waan farxa soma fahmin waxa daarood annagu soomaali kalima waxa taabi mayno daaroodkii faqashka laakiin waxaa kugu iman doonaa waad ogaanaysaa marka soomaali kale dire waa walaal baan nahay laakiin waxa oo faqash wariyaa wax faqash la yidhaa ma jirto waxaanu nahay ummad la yidhaa soomaali waxaanu ku aftirsanaa soomaali ma naqaano faqashta aad sheegayso annagu ma garanayno oromo nama kala qaymin kartid soomaali waa kuwii 77-kii itoobiya oo intaasoo kun oo milyan sheeganaysa ay maxay ahaydee 750 kilometer aan saa u dhex galeen ragayagu kuwii unbaa maantana jooga oromo nooma kala aftiri kartid 100 qabiil nooma kala samayn kartid we are soomaali hal mid baanu nahay hadda laga bilaabana kuma siinayno oromada ka dawarsanaysa dhulkayaga ee masaakiinta ah ee liibaan akhwaanta haysa qofku hoos jooga lama dilo lamana dhibaateeyo aayar baa laydhaa dhukaaga ku noqo ala dhukaaga waxa kugu siiyo ku darso anagu waxaanu nahay ummada dhulka quruxda badan leh ee macdanta ku jirta leh ee shidaal kale ee dahab kale ee dunidu 2-3 sanadood saa lacagta ugu shubayso adigu dunidu waxba kuma soo kordhinaysid oran baad ka tahay wax alla waxaad haysatana ma laha dhulkaagu waa gaajo waa adiga gaajo uga soo hortay walaalo ma fahantay anaga af soomaaliga ay ku hadlaan qolooyinkan goonu goosadka ee tirada yar ee weliba xaggiina ka yimid iyagana waan idin soo celinaynaa af soomaaligoodaana nagula ma hadli kartid anagu faqash ma nihin soomaali baan nahay wariyaa halkana ka carar shada fagraar hiya and okay waxaan siinayaa in ina ahmed walaal si laakiin hataa ina dhageysto ina la joogan ba khaladeena dhaafay waxaan midgaha man wala tuuri abdiqaniyo and ina ahmed ba maanta dhan u taagnid walaal raali noqo and waad ku mahadsantahay dulqaadkaad muujisay video ah waadoo hay aad iyo aad u mahadsanahay dadka dhammaan islaamka walaal alhamdulillah walaal good update
forum kan iyo horumada weligood ka furan maalkin weligood walaal weligood ma taban mi maglesin bisya ama magda ciida ila ahmedo walaal guuga ku jira codkaaga waan ku dhigay mi maglesin mi maglesin no guuga ku jira inanka waan dejinayaa dib baan u soo qabanaysha isagaana mayka u leh kadibna waxaan siinaynaa abdalla dugsiye waan ku arkayaa inaad er inanka abdalla ku xidhi wasakin years walaalo hadanay waxay noo soo galay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya qodax marka qodax baan siinaynaa soo dhawow inta kala ha sugtay insha Allah eegas wasiir soo dhawow waa maadsan tahay hostiga iyo muxuu ahaa co-hostiga iyo dhammaan kasoo qayb galayaasha waa idin salaamayaa saan kadib waxaan rabaa marka hore inaan dhammaantiin spacega inta ku jirta dooda dhegaysatay iyo inta dooda ka qayb gashayba waa waxaan baleynayaa runtii howl wanaagsan ayaad wadaan idinka keligiina maaha spaceyada kale marmar galo hawlaha ka socda runtii la xiriira shu'unta awdal runtii inta muxuu hormuudka ka ah dhammaantiin waa idii hambalyeynaya mar haddaa intaa iraada kadib waxa weeye xasan inuu ahay ayaan moodayaa iyo qof kale qofku ahaa maxsuusto waxaa la yiraahdaa the game is not over until it's over muxuu ahaa dadaalada socda damaca aabbihii loogu hortagayo is not over until it's over marka maxaa yeele waxaan la macaamilayno waa dad aan caadi ahayn runtii wax walba laga maleysto waxa macquula waxaas diplomatic pressure ku socdo waa ninkaa waadana wuxuu dhowranaya la arkina inuu dagaal iska qaado oo mataqaanaa weji kale aan u gudubno ama waxaaba dhici kartaba inuu codaad sokeeyo naga dhexabuuro oo mataqaanaa dadka qaar muxuu ahaa ay dareemaan in damacoodii guracnaa ee meel mar waay markaa si sahlan wax loogu sheegi karo inay colaad abuuraan marka waxaan dhihi lahaa marka laba talo laba shaqo ayaa muhiim ah mid waan ogahay inay wax ka socdaan in khayrku wax kaama dhibaa shartaa loo tooghayaa bal abaabul inuu jiro mar walbaba haddii ilaahay ma keena in colaad dhacdo laakiin lama huraan ay noqoto dhulkan dad baa horey dhiig ugu daadiyey haddana in loo daadiyo laga maarmaanay noqonaysaa haddii damacaas uu xakamaysmi waayo marka muxuu ahaa spaceyada iyo social media kaalin ay leeyihiin laakiin loogama falanqayn karaa arintaas marka waxaan rajaynayaa dadka u dhuun duleelo in arintaas muxuu ahaa bal kasii muxuu ahaa kasii munaaqashoodaan taa waa taa waxaa kaloo jirto arin fikir kale ra nooga wada baahan dhammaanteen oo ah waxaad la socotaan dastuurkii in la furay hadda sideedaba dastuurka waxna waa waxa la yiraahdo qabyatirka maadaama uu dastuurku qabyo yahay waa qabyatir waxna waxa weeye wax ka bedelid qabyatirka dastuurka laftirkiisa ayaa sheegaya sida loo qabyatirayo haddaan si kale u dhigo chapterka cutubka 15-aad muxuu ahaa dastuurku wuxuu sheegaa sidii loo qabyo tiri lahaa macnaheedu tahay inta shuruuc in wadanku uu yeesho ay tahay si
oo dastuurku taaba qaado ee muxuu ahaa gudiyada madax banaana in la dhisay tahay maxkamadda dastuurka in la sameeyay tahay waxyaabaha soo dhan dastuurka laftirkiisa sheegay si dastuurku u qabiyo tirmo ee chapter kaasna uu ka dhacaya markii inta la hawl la qabto markaas waxa la aqoonsanayaa in dastuurku uu qabiyo baxay oo diyaar u yahay in uu aha referendum oo uu aado marka ka waa qabiyo tirki qabiyo tirki oo dhamaanin ayaa hadana waxa dantu baday in muxuu aha wax laga bedelo waad la socotaan oo maan dhoway tabraaci dastuurku wax looga bedelay ayaa lagu gudbiyay muxuu aha qabiyo tirku ma baahna habraac maxay ahayd chapter 15 ka ayaa wuxuu sheegayaa qaabka muxuu aha kaas ah habraac chapter kaas dhana habraac laakiin marka wax laga bedelay habraac iyo shaqay u baahantay waa tiim aan dhawayto muxuu aha baarlamaanku habraac oo waa gudbiyay la yiri marka taa macnaheedu waxa weeye dastuurki hadda uu furan yahay wax ka bedel in lagu sameeyo ayuu u furan yahay kulley madaxa waxa lagu hayay in oo loo furayba in muxuu ahaa waxba madaxa lagu hayay inta waxa madaxa lagu hayay la ogyahay waa in dalku madaxweyne madaxweynuhu ku xigeen yeesho iyo wax kaloo yaroo hoos yaallo saan qiyaasahay laakiin awdal dastuurkan la furay waxaan isleeyahay dadku kuma baraarugsana laakiin wuu khuseeya maxaa yeelay dastuurka qodobkiisa waxaana idinku dhiirigelinaynaa dhiirigelin lahaa intiina muxuu ahaa doodaha qabanqaabiyo muxuu ahaa hormuudka ah in aad fiirisaan qodobka 48-aad ee dastuurka farqadiisa labaad farqadiisa labaad qodobka 48-aad waxay leedahay marka maamul goboleed la sameynayo federaalki qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa federaalka dowladaha levelka yihiin marka qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa si dowladaha federaalka loo dhisayo wuxuu leeyahay qodobkaas marka hal gobol oo goboladii 18-ka ahaa 1990-gii jiray hal ka mida iyo ka badan macnaha laba iyo ka badan waa inay ayaa noqon karo maamul goboleed marka waxaad ka soo qabataa dastuurkan sidiisaba waxaa loo sameeyaa yacni mataqaanaa hadaf dheer oo yacni 100 sano in la isticmaalayo iyo ka badan ayaa loo dhisaa marka haddii ilaahay dhinaciisa ka noqote muxuu ahaa kala maanduwanaashada hadda jirto waqooyiga iyo sawdka ee meesha ka baxdo awdal waxaa laga yaabaa inay kasoo hormarto inta kale u maleymaya awdal inay raboon doonto in gobol hoostago muxuu ahaa dowladda dhexey noqoto waxay ku taami doontaa inay noqoto maamul goboleed sida maamul goboleedyada kale matalan haddii taa waxa ay raboon doonaan ay noqoto dastuurkuna hadda si u qoran yahay ayaa caqabato ku noqonaya marka waxay noqonaysaa in awdal lagu dhiso maamul muxuu ahaa khilaafsan dastuurka markaa jiro oo si siyaasiya loo dhiso ama la yiraahdo jujuub kale uu yimaado la yiraahdo waxaad raacaysaa mataqaanaa ama tog dheer ama hanirba ama waqooyi galbeed ama wax noocaas marka hadda waxaa furan fursad qodobkaas farqadaas labaad loo bedelo la yiraahdo goboladii marigi jiray hal gobol ee wixii ka badan cidda rabto ayuu hays doonato xitaa 5 ha iskugu tagaan laakiin inaan qofna lagu xanibin inay ahaato muxuu ahaa inay khasab ku
كفاعدو قبل كده أرنتن وحلقية إن أدلي دين قوة محوحاً وغهد لايا كو فرصة نوار أركا إنه بنانتهي لابو قبل وحان كيمي دباتاس إيه حيصبتي أو هيران ليرادو أو هدو أتاقن إن أرنتها وحلقة بدأ مركا كلين من نقود دونتين وحاسوه استاقي دونو يغانا حدا برت التاقن قلدي صول و حدا اما ايطاين سناك راتسدان اما اي راتسدان توقدير مركا يعني قضب كاس ادقو سير قرينا ايدان تيد وان هين فوضة دينو ابو رمجرت ما انتان عداد ليدهين لكن بريدتو هدي لغو قدبو كل جن وذا فشل عنا مركا شقنا ما شاوى ذكرتها وهو رأى أول ضد هوها شرعي دون دولايو يعني شروع ده خاص كا ولبا الدستور كا يقان إن لجهل دون تسياسيين عروس إن الجيران والأجهي مركا إن بلاغته كان بين كاس ويكون يرجع لها الله ولا قدر إن هدي وح وأنا جعلان إن يمدان اعتماده إن لو ديار جروب إيو إن محوها دستورك لفتكيس إلا وحبات كل يدهين وان إذا نبي الدوناسي وهدو قرينحي إن هاد محوها كبيرا الوقتان قطبو حان مقلع لها خوبك حلقة سوق عادنا يا كوان على الدرير الدون وعافي عن أضو ساند هذا وطينا ساند كذا كدر ست لكن هذا فرمار نهوب هل كاسن كسوق هذا الدونة من نقونيسو سومالي نمان تهوب لان مجرتو هدي علاتي مادو لكن وحيو بان تاي هول إيو شاقو وما تسنتين وايدي كدير اي ورق وحما قدرا هولن هلاً أي؟ أذروا كل يقصع كل ما جوك تانو ملايني. ها ما يتقضح بهاد لي حاجة الله قصع ما حد يقل ده. سوق ولا الآن. وان كبح يعني وان كبح. ها وان ما تصنت هاي إكس كسير. وان ما تصنت عارفيس في عن بعض نصيحة هالك واحد شو جا؟ إن أفينكي أود الستيد موفمنت. إن واحد كلو شو جا دير رئيس نكاء. مارك إيه جنفت كودا. دي كل يو واحد جود مريا بل يجونا إنه نوقف تيميان قطب كا أسوتشي دي إكس بسيرنا والله بكون هتسيني هاي كل حلبان ده يدوان كوجو بابين دونا إنه سميان وعي تدبي سيدي دي تمن حلبان بجبر أوض الكل يهاي إن فدرا الجوفرمنت تيجا إن شاء الله مركا إن واحد سيني إن سودو إن محوها ديري روح هذا وح كده رئيسه إن شاء الله كديبنا واحد نوجد بي أفيانك إن شاء الله انا أنت دقيقة سنة سوى كلام وسلامي يا، and وحكله هرتو كدر ما هو حوجي وحربا، بس الدواء نركيه and نكهة وضعه كهلا and في توبيا برمضة هاي يو حاسن هو نركي، and سومالي ده هرتو الدواء حن حربين حسوس يو دتك سومالي and برمضة دواء دوبيدين أو أنت هسوى قرني بقى لقومي سنة إدوا أحكد كتير ندوا حويان وأوبسي سووا حريانة على سومالي دسنا لكن وأوبسي مركزي سومالي أبو سومالي وريا بابته ما قاس بده كرو لوق هذا لكن مركزي جوا كبنية أركو معناها أرم أو دم أرك سعو فيلك جري ها من ما كجو قايا ما يوم ما قلا هالسنة I think قد كوين ها مركي يقول رسين هرت هذا المغلو هذاك أو ونن أرمي ده إنك جوهر لورينج رمسة جواهر بوا وحسم مثل لك ذات
بهرت كم مغلي وحوجي قلوين ككل كشنات بقى وكل بتبدي مركيني اللي ماشى لقى قاعدة مركاوي حي don't bring your dairy so wash your own laundry مركاوي وجهي ده معناها أسكجينا نجح نوكينا نقول دحين أكون ميدا أسكجينا وإرجي and معناها أدبان الله يعافني كه هذا الكاو كسوي يدي Somali أسكجني ما كشيء كي أوت مكرس لكن سياسة Somali ده مركدين على جاي كيسك ديري موك تاعي مركات لين أكيد كتي and لكن هرت حقيقة واحد تاعي Somali دو يعني هرت الله شيء كيس أنا بمعها أورم and لم يشيبه dadka oromadu iyagu nation ba isku timaamaan laakiin waa dad isku tagay waxa ku dhex jira billions waxa ku jira umada Soomaaliyeed oo dad laakiin afka oromada ku hadashay ku jirta waana rag xoreeyay maanta dagaalada ugu badan ka qayb qaatay weeyaan oromle waan is xoreeyay been buu Ilaahay u sheegay isaga naftiisa been u sheegay waa dad is xoreeyay milkiyo iyo wax isku xoreeyin laha moogtay adareeraha hawiyaha la yiraahdo dirta kuwa la yiraahdo qolo reer rooblaha raw la yiraahdo intan daasan ma aragtay jinacsan iyo wixii ka sareey jaarsada adarkaysi waxa soo dhan waa Soomaali ka shay oo day muddo meesha joogtay dadka xoreeyayna horta waa dadka taa waa marka ka soo gudbo outer state wali badana haya fiinkayga outer state movement dowladda federaalka demarka hore anagu waxaysaynay wuxuu ahaa miskiin yaro muuse la yiraahdo oo gabigiisu baday miisaaniyadiisi iyo wixii si dhaqaalihiisa bada ay maarkay dagaalku soo la galay dayay curyaamiye oo dem garanaysa maxaa la sheegay 30 askari baahay wax ka jooga gobolka gabigiisu baan aan meesna wax geeyay wax weeyaan aan adoo jooga yana ma garanaysa aan inta kalena ka hoos bix tagaysi waa taa oo duu wax ka dareemi siba hadaladii buur madow u lahaa aan wixii NFD aan ku iibinay hadaan nahay beesha ku abtirsaday wali bad dadka qaar ee ku carbaabanay wali isku jirin beeshaas oo dadka Shariif oo Sheekh iyo cid kasta balay ku jiraan ayaa tan oo kalena ka dhacday oo macala ugaas ku gafay oo yiri ma garanaysa ugaaskaaba ka dambeeyay inuu wax la saxay ugaaska gadabuursi oo dadku waxa daynaa sadex farxad in meeshaas farxadnimo ka dhacday marka su'aasha meesha taala waxa weeyaan ina kan meesha tagay ee muuse la yiraahdo ee ku qararay ee abi hoos galay abi ma ka fufay Soomaali weeyaan ilaa Soomaali way si wada joogi doonta quruntan ba oo soo socoto oo aan dhalin doonay ku aan dhalin generation de waxa hadda laga sheekeynay gumeysigi odayaashi joogay maynu ka tafiirannay maanta waynu ka sheekeynayna waa laga sheekeyn doonaa muuse abi moo noqon doonaa talo excuse may weeyaan isaga iska day nationkiisa saameyn xun galay especially cidda ku abtirsado oo waliba jilibku ka yahay baa waxay gashay taariikh madoob ay gashay haddana hadda istaabaqabad baa la leeyahay haddana gaar uga istaagayna oran ninkaasi naguma matalo yaa nixna bariu min hada haddana oran wax weeyaan way ku jiraan marka Soomaalinadu wax weeyaan marka ninkaas anagu demeel fiican oo marayso rabno in albaabada u laabo sheekan national issue baa soo booday bishinaal shuuqii si fiican bay dawladda Soomaaliya uga qayb qaadatay dad badan oo deeg wanaagsan ba jiray oo meel kasta magaalo kasto Soomaaliya laga banaa baxay oo moogtay leeyri waa qayn wada wax meesha ka dhacay laga waxa soo dhan waxa sababaya ninka meesha jooga markuu aamuso in isaga laftiisa de wuxuu haystay lagu durgorgortoomo way iska imanaysa waxaan dareemayaa system ka meesha ka dhisanayde ee sinimism ka in inta ree awday ka joogtaan jiray oog laftooda waday ay ku timid waxyaabahan qaar ko sababtoo ah ninka ragga aad sheer ku wada jirtaan hadii sheer badaanu maba oran karee hadii uu og yahay waxa sameysid inaad kula dagaalamisid kula dirirsid wuuna isagaba ku dhacaynba taana kula waa ku oo anaga dhexdeena isla xisaabtami doono hadii aanu soo noqdo qodobka dawladda Soomaaliyeed hadal bay tiri waxay sameysay intaas oo shuray maanta arkasanay meel kasta oo dimaqa sameysay ugu sareysay waa United Nations oo council ka hortgeysi dowladaha arabeed hortgeysi igad hortgeysi cid kasta de ay gaarsiisay habsina dama ay wadagay for tomorrow khasaaraha yimaada wala staaj karaya dunka oo cid khasaaraha timaada madaxa la isku saara hadii xataa markay noqon weydo daadhey deegana bay laakiin marka la in iyagoo wanaagsan oo barwaaqo ku jira in la jaaj garayaa iska dhici karta marka horta qodobka Soomaali waa ku soo guuleysatay
لكن وحا وحيابها ماشي على وحوين إنا فعل لو بدلو ولا قبحو وريتك لا قبحو أو شاء أيتو بوضوء مليغي سوين لوغنا هاي وحوين يعني يضو عربتو إني ما عرفت أيتو بيدا اسكود وخصان كريدت كي يقول لك قالي دقالة حيني ما أنت ميلك ستة نافضة كاع إنا وحوغي ومدي ذا تراهدو طبا إنوه إلينا مرشو ويرانا ذات كاسي وصورة قل سلا شيء إنه دمارك